waa muhiim inaad ka taxatartid nadaafadaada iyo jirkaaga si aad caafimaad u hesho. Markaad caafimaad qabto macnaheedu waxa weeyaan inaad waqti fiican la qaadan karto qoyskaaga, inaad shaqo ama iskuul aadi karto oo aad ku raaxaysato nolol farxad leh. Caafimaadka iyo farxad ma aha wax lacag lagu gadan karo. Mareykanka dhexdiisa waxaad caafimaad ka heli kartaa marka aad yeelatid dhakhtar aad si joogto ah u aragtid xitaa haddaadan xanuunsanayn. Tan waxaa la dhahaa daryeelka aasaasiga ah. Daryeelka aasaasiga ah wuxuu isku dayaa inuu kaa caawiyo inaadan xanuunsan ama in la ogaado dhibka inta uu yar yahay. Sidoo kale wuxuu ku daweeyaa haddii aad xanuunsan tahay ama aad qabto dhibaato caafimaad oo waqti dheer ku soo haysa. Habka caafimaadka lagu helayo way ka duwanaan kartaa qaabkii aad u isticmaali jirtay markaad joogtay waddankaagii. Booqashada dhakhtarka iyo daweynta jirada weyn waxay ku kici kartaa lacaga badan. Waxaan leeyahay caymis caafimaad oo iga caawiya bixinta lacagaha arrimaha dhakhtarka, dawada iyo daryeelka caafimaadka oo kale. Maadaama aan haysto caymis caafimaad, way ii fududahay in aan daryeel caafimaad u aado dhakhtarkayga. Dadka ku jira caymiska caafimaad waxay lacag joogto ah siiyaan shirkadda caymis. Lacagtaas ay bixiyaan waxaa la dhahaa premiums. Shirkadda caymisku waxay bixisaa qaybo weyn oo ka mid ah dhakhtarkaaga daryeelka caafimaad. Markaad dhakhtarka u tagto sababtoo ah waxaad shirkadda caymisku siisay premiums. Dib baan uga eegi doonaa premiums. Qofna ma qorsheysanayo in uu jiranayo ama uu waxyeeloobi. Waxaan ku faraxsanahay inaan yeesho caymis caafimaad si aan u ilaaliyo qoyskayga iyo naftayda haddii ay wax dhacaan oo aan u baahano daryeel caafimaad. Bukaanadaydu waxay caymis caafimaad u helaan siyaabooyin kala duwan. Tusaale ahaan, qaar ka mid ah bukaanadaydu waxay caymis caafimaad ka helaan iyagoo isticmaalaya shaqooyinkooda. Qaar kale waxay caawin ka helaan dowladda. Qaar bukaanadayda ka mid ah waxay caymis caafimaad ka helaan iyagoo isticmaalaya Medicaid ama caawinta daawadeed ee qaxootiga Refugee Medical Assistance kuwaasay bixiso dowladdu. Medicaid waa barnaamij caymis caafimaad oo ay dowladdu bixiso kaasoo ka caawiya carruurta iyo waalidka uu dhaqaalahoodu hooseeyo, dumarka uurka leh, dadka naafada ah iyo dadka da'da ah. Qaxootigu waxay sanado badan ku heli karaan caymiska caafimaadka habka Medicaid. Gobolka aad ku nooshahay waxaa laga yaabaa in magac kale looga yaqaano Medicaid. Haddii aadan xaq u lahayn Medicaid, waxaad xaq u lahaan kartaa daryeelka caafimaadka qaxootiga kaasoo la mid ah Medicaid. Barnaamijkan oo socon doono muddo 8 bilood ah. Affordable Care Act waa sharci cusub oo Mareykanka ka jira kaasoo ka caawiya dad badan inay helaan caymis caafimaad. Qaxootiga aniga iyo adiga oo kale waxay heli doonaan faa'iidooyin badan. Wuu mahadsan yahay sharcigan. Isbeddelka inoogu muhiimsan inaga waxa weeyaan helidda caymis caafimaad kaasoo soconaya in ka badan 8 bilood ee caawinta daawadeed ee qaxootiga. Sharcigan ka hor dadka anigoo kale ah way ku adkaan jirtay inay helaan caymis caafimaad 8 bilood ee hore kadib. In yar oo inaga mid ah ayaa waxay ku heleen caymiska caafimaad iyagoo u maraya shaqadooda. Laakiin badankeen waa iska joogi jirnay anagoo lahayn caymis caafimaad. Taasi waxaa naga hor istaagtay inaan dhakhtar aragno, inaan daawo helno ama inaan ka taxadarno caafimaadkeena. Laakiin sharci cusub ayaa bedelay waxaasoo dhan. Xeerka dib u habeynta daryeelka caymiska wuxuu dadka siinayaa 2 waddo oo cusub. Midda koowaad, gobollada badan waxay u baahnaan doonaan Medicaid. Markaas dad badan ayaa u qalmi doona. Midda labaad, dadku waxay awoodi doonaan inay gataan caymis caafimaad suuqyada, website-yada kuwaasoo caymiska ku gada qiimo fiican. Aan mid uga hadalno waddo kasta. Runta sanadka 2014 gobollada badan khasab kuma noqon doonto inaad noqotid ilmo, waalid, islaan uur leh, qof naafa ah ama qof da' ah si aad u heshid Medicaid. Dadka u dhexeeya da'da 19 jir ilaa 64 jir ayaa heli kara Medicaid
inkasta oo aan ahayn mid ka mid ah qaybahan. U xaq leedahay Medicare iyada oo lagu saleynayo inta lacagta ah uu qoyskaadu ka helo Mareykanka iyo inta qof ee qoyskaadu ka tirsan. Marka aad dalbanayso caymiska caafimaadka, waxaa lagu weydiin doonaa su'aalo noocan ah. Marka aad dalbato caymis caafimaad, waxaad ogaan doontaa inaad samayso lacag badan iyo in kale si aad ugu qalanto Medicaid. Qaab kale oo lagu helo caymiska caafimaadka waa in aad gadataa qiimo fiican adigoo isticmaalaya website-ka caymiska caafimaadka Health Insurance Marketplace. Waxaad heli kartaa caawin dhaqaale si ay kaaga caawiso bixinta lacagaha caymiska caafimaad. Caawinta noocaasi ah waxaa la dhahaa canshuur dhimis. Tusaale ahaan, sida uu qabo sharciga cusub, qoys ka kooban 4 qof wuxuu bixin doonaa $80 bishii. Dowladuna waxay naga caawin doontaa iyadoo bixinaysa $890. Hadduuna sharciga cusub jiri lahayn, ma garanayo sida uu qoyskaygu u heli lahaa caymis caafimaad. Dalbashada caymis caafimaad ee sharciga waa mid fudud. Waxaad ogaan kartaa inaad u qalanto Medicaid haddii aad heli karto caawin laga caawiyo bixinta caymis caafimaad adigoo soo gudbinaya hal arji. Waxaad ku dalban kartaa online adigoo galaya healthcare.gov. Waxaad sidoo kale ku dalban kartaa telefoon, boosto ama qof ahaan. Waxaad u baahan tahay warbixin ku saabsan qofka aad tahay, inta lacag ah ee qoyskaagu helo, iyo inta qof ee ka tirsan qoyskaaga markaad dalbanaysid. Waxaad bilaabi kartaa dalbashada 1 Oktoobar sanadka 2013. Fadlan hore u dalbo si aad u xaqiijisid in caymiskaagu caafimaadku uu bilowdo 1 Janaayo sanadka 2014. Xeerka dib u habeynta daryeelka caymis caafimaad wuxuu kaa caawinayaa adiga iyo qoyskaaga inaad heshaan caymis caafimaad si aad u awoodaan inaad aragtaan dhakhtarka oo aad heshaan daryeel caafimaad ee aad u baahan tihiin si aad caafimaadkiina u heshaan. Si aad u ogaataan wax badan oo ku saabsan sida uu idiin caawin karo xeerka dib u habeynta daryeelka caymiska oo ay ku jiraan macluumaad gobolkiina, booqo website-yadan. Haddii aad qabto su'aalo badan, weydii maareeyaha kiiskaaga wixii warbixin dheeri ah, ama wac xafiiska dib u dejinta qaxootiga Office of the Refugee Resettlement nambarkan sidan ah.